subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. Welcome to my channel. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صحابة قالي يا كعور يوتيوب كان كيف يسبيش كي يقف الباء وفيديو كان قارد ما انتين كل قريد لكن ولا ليه قالي ان شاء الله يوحنك سلوينا سمراجة دالي يوتيوب كان دالي فيسبيش انت بقى صحابي اللي سلوي صحابة نوع عصب كعور سبي يوتيوب كان كان فيسبيش كان مغالدة ان يوليبا برامشدينا ولا شيء ده مرالك يسوى مالي ديتها مركو ورسيد اركس فيديو كان مغالدة ان يوليبا برامشدينا وحكا عود سنين ان شانك سبسكرايب ورادو ان شاء الله ودي لايد منا فيديو سيشار كريسو لا كريسو كمنتين نوري بتطدينا سوح تلامو تسالة حتى سؤال ما قبته إن شاء الله هذول ما حسوا تيجي ترانا كجواب نسؤالين بدنا الكريم ولا ليه قالي هو بوينت كان تصو عبارة فيديو إسكا شركة دي عن ودي لحر تكرين كان لور رجيس ده وقول استرنتي وابد ميل عن هاي بس توصلنا عبارة يعني يقول أرر يو الشركة كلام مريض حلو حين وجوكتي بروسيس كي يعني سو بلاوني واد أبلاي كريس تي ولا سلكت كريم حاحيو كتبنا واحد بحين هذا اللي دي اس 260 DS260 waxaan la qayb kala duwan ayuu leeyahay waana foomka ugu muhiimsan green card lottery process marka laga hadlayo way asaga way wax su'aalaha laga weydiinayo consulariska ama dadka interview ku marsiinaya ama interview ka qaadaya badanka hal meel ayuu ku dhiganayaan dhahnay oo ah tusaale kale qaar waxa isiga dhigan guurka qaar waxa isiga dhigan waxbarashada qaar badanka saas ayuu dad badan oo aan wareystay oo maray green card lottery interview ka aan maray sidaas ayay ila qabeen meeshaan oo kale guurka kale markuu mid ku dhigo mid wax barashada ayuu fiirfiirnaa mid wax kale ayuu fiirnaa waxaan idin leeyahay mar walba waxa muhiim ah markii aad tilaabo martaba tilaabada xigta si aad u ogaato waxa wanaagsan confirmation code-kii ugu horreeyay aad ku sheekareysanaysay process-ka waa inaad isla markii aada qofa su'aal wuxuu iga soo weydiiyey markii aan DS260-ga aan buuxiyo oo aan macnaha maxaa laa dirsado oo aan ogaa rabo inaan status-kii hawsha meeshay maraysa aan ogaado in interview lii bilami in kale oo aan rabo inaan website-kii ka ogaado ma case number-kayga ayaan gelinaya ayuu yiri maya confirmation code-kii ugu horreeyay ayaad gelinaysaa kadibna wuxuu ku siinayaa status-kaaga meesha hawsha ay marayso okay marka confirmation code-ku markasta waa helpful markasta inaad haysata ayaa la rabaa hadduu kuusoo baxo inaadan waraaqda iska tuurin okay إن شاء الله هذه لازمه مركو جوهر صحابي أنت أنا نقيبت كل حكتة اللي حرير تم معناه محل أريمات أنا نقلين وحرب أنا سؤاليه أما معناه محل أي أز نسوي جديد الفيديو أنا نسوي جديدين أنا إن شاء الله هذه لازمه عن طول مرة وهي هذه مهم جهن أوكي كم قص وعرض ما قص كم أنت على قص وسمي فيديو وأنا رجنا فيديو كم أنت على قص وسمي كم أنت عشان كم أركلا لما لا مركلا ركتونا إن شاء الله هذه لازمه hawl fiican ay runtii haysiin videos way share gareynaysiin and views ku channel ku way sii badanayaan subscribers ku way sii kordhaya insha Allah hadii leedmo sidaa idinkuna dad ku wadaanana hawsha si meesheeda ayaan ka wadi doonaa oo videos ku soo badi doonaa insha Allah hadii leedmo xitaa fiisyaashii Canada iyo waxaan ku soo dari doonaa insha Allah hadii leedmo hadiiba dhalinyaradii ay wixii xiiseynayso okay arboy wuxuu dhahay numberkaaga soo qor insha Allah hadii leedmo markala ayaan numberka ka hadli doonaa live ayaan soo gali doonaa insha Allah hadii leedmo soo qoraya insha Allah hadii leedmo walaal safarada guud walaal safarada walaal meel safarada guud ee lotariga meel fariin laga diro karo noo sheeg fariin cabasho oh safarada meel cabasho looga diri karo soomaa okay insha Allah hadii leedmo ina video kasoo sameeyay noqonaysa way website ka marka tagto waxa jirto website ka guud ee macnaheedu maxaa la immigration ka waxaad baari kartaa safarad walba aad arki kartaa iyo contacts laga xiriiray iyo waxaan hal video aan kasoo sameeyay insha Allah hadii leedmo degdeg okay waan ku salaamay imisa waxba lagama baahan yahay interview ga safarada imisa waxba lagaaga baahan yahay si interview ga safarada waxa lagaaga baahan yahay wax walba oo aad ku sheegtay maxallaha DS260 waxbarashaan haystaa tiri waxbarashadii laga rabaa insha Allah kana shaqaan haystaa tiri waxa laga rabaa shaqadii wixii cadeynayay waxaas waraan laga rabaa marka wax cayiman ma waayo dadku kala duwan yihiin aniga kale waxa laga yaabaa inaan iraado high school certificate aan haystaa shaqana laba sano khibrad shaqaan waan haystaa inaan iraado macquul ma markaa sidaa iraado kadib waxay weydiinayaan high school-kaygii iyo waxay weydiinayaan iyo macnaha maxaa ladhahay iyo labada sano khibra shaqa recommendation-kii iyo wixii company aan u shaqeynayo inaan waraaq soo qoro laakiin haddii aad tiraa ka waran waxaan haystaa master aan haystaa high school aan haystaa bachelor aan haystaa hadda shahaadooyinka dhan sheegtid qofka ayay marka ku xiran tahay inta documenty oo la weydiinayo marka aniga adiga inaan isku mid noqonin waa qasab okay
هذا حل دم بعيد هاي عندنا فيديو هنا سمي وياه جو أنت وياه حلقة يعني بالمية هاد كور وحان جو أنت هذا دم وح بلاميو هنا إن شاء الله دي لما نسميه ولا رأي كورن هدي عن باسبور كحرستو أو يقلو مو محرسن كرا محرك كرا باسبور كله أو عن سميستو أوكي يس باسبور ك هديو كالمو وأنا باسبور كله حرستا لكن وأنا صور كيسا أقول صور ما كيسا الروا أوكي سياد علشان أقول شرح كريسو ساسا مهمة باسبور كو حريستا كالمي باسبور كله أنا هشاع وترى باسبور كو قول لهمي إيه معلم حلاي كنا نستعدى أوكي ساحب هدي حدا وحاد تري شهادة سومالا وعادي لكن مركز انترفيوغا لما راي وح لدايا سوماليا تك وسو بدل فدرال كان كان محاك جرا عنيقا شيئا كذا سبعنا مقلل كلي وحاد وبا هانتا هاي سيدان جين شيئا يركي المعنى محل ايميل كون ودير ان شاء الله دي لان موانك سوغينا لكن انا ودنك اعتك تي اعتقف لوير او اميجريشن كا لوير هذا اميجريشن قابل سنة كدي من افي ديفيد اعتك سميستو اما تحقيقين اعتك سميستا ايام مهيمة اوكي سفاردو كاس اي كجعل ايهن انا وما مغلولي سفارد ومعنى محل ده هي هاي سكول كا محاكسو سميستا فيدرال كا ولي ما انا مغلن رنتي اوكي السلام عليكم ولا الراقي عادي مو اوغي ان هذا وحل بلاب ايتا ان بروسيس بسو هذا البلاب ايتا ان سفاردو اقونسيهين ان شهادة فدرال كون اضو مشاكات كون مغشي ما سوا وح او معنى محل اياد اركتي سوا وح لقاقشي كي هدي لقاقشي كي يساقف كاقشي كي يقف لأهمني كرمية وعلشان قف وربحين سلوو كالسونا كرمية اوكي ولا الرأي عادي يدو ما سنتا ولا الوحال مركا سبورت ان دوكومنتيقا لترجمة ايو بروسيس كا لما رأيو إنو قصو هذا البر هدي دوكومنتي على بدلايا أما ها هاتو للاشا ها هاتو أما محكلا ها هاتو وحاجرة ميلا يقول سيهين هل ميلا معنى محلا الأوجي هاي بس هجرو ويقول سيهين سالو كالميل سيدا عانشيقو كالي قفك اللوير كاوكلا دوكوسو ترجمة وأوكي معنى محلا هاي ندكي أمسيين أيو كجرا مركا ميلا وح ترجمة ويقول سيهين وهدي معنى محلا يكوسو ترجمة وحلا فهمي كرايا جرو اوكي تصالو كلا ودن كاتيكي سو كلا وحو ليهي نوتايوين وليه نوتايوين مالها بابليك نوتريا لنا دا مالها او معنام حالا وحلو دابعو او معنام حالا يددكو غارد ايو وحياباكو كلا قطان او لا قونسي هاي دوكومنتي اي سميان لا قونسي هاي مالها سو كلا كترجومي كريسا اوكي هذا يدو ما سنتا والالو حان ربي دوكومنتي كا دي لترجومي هاي واحد انا مركا ايو ودي اوكي السلام عليكم ولا دي استوزيكا سيفي عن وصو سمي شرحات iyo sida uu macquulsan ee loo faahfaahin karo okay insha Allah hadii aad ma kasoo sameeynaayaan niyo aad baad u mahadsantahay niyo wade aad baad u mahadsantahay waxaad sameysaa dadkii ku baxay lottery interview-ga nooga soo gali meesha okay insha Allah hadii aad waraadi doona dad ku baxay kadib interview ayaan ka qaadi doona hadii aad ma hadii waqtigu ii saacido ama fursad u helo assalamu alaykum mustaraagi aniga waxaan joogaa uganda marka aan oo jooga uganda hadaan interview ka dhigan kara kenya maxaa farqi ah oo u dhaxeeya hadaan ku maro uganda likii wax farqi ah oo u dhaxeeya malaha laakiin aniga ogaalkayga uganda lama ogoleen markii aan ogaa consulate amal ayada amal ayada safaarad buuxda ma aheyn marka runtii dad badan oo waxaan arkay loo diray oo macnaheedu waxa la keenay loo diray marka ay ruuxdu in Kenya ku diraan ayaa laga yaabaa ay ku dhahan in annagu interview ga noocaas sameeyaan kuma qaadno okay saaxib passport kalaan ku buuxiyay marka DS2C ga siga ma bedelan kara passport kalaan ku buuxiyay passport kale waan Soomaali ahayn ayaan ku buuxiyay marka DS2C ga siga ma bedeli kara maya passport ka ku buuxisay waana dadka ku xareysataa haduu ku soo baxo maxaad passport kale u sameeyaysaa okay walaal hadii aan joogo Soomaaliland warqada dhalashada iyo tan CID-da aan Muqdisho ayaan u doontaa mise Hargeysa ayaan Hargeysa uun ka qaado oo macnaheedu maxaa la cidna ku diidimayso okay Muqdisho waa qasab walaal ugu horeen ha lagu soo doorto okay ninkaan qofa u jawaab wuxuu yiri Muqdisho waa qasab aniga Muqdisho si ay qasab ku tahay mo runti waa discussion ku furay dad waa furantay waxa la isku sheegi kara waxa isku Soomaaliland ka hadlaan waxaan anigu hayaa oo inta ku arkay oo macnaheedu maxaa la wadanka ku arkay oo magaalo isla joogni qof ku yimid passport Soomaaliland oo passport Soomaaliya bay isan marka passport kii hadii la ogolaaday inuu qofkii wato passport marka laga hadlayo passport Soomaaliland marka ka hadlayna Soomaaliland marka ka hadlayna haddii wixii ka horeeyay passport ama documentiga lagu safray Soomaaliya
dowladda Mareykanka waxba kugu dhufamayso aqoonsi gooni ah uma hayso, laakiin waxay sameynaysaa identification ahaan, waa lagu weydiinaa baasaboorkaakeena, lagu leeyahay waa la fiirinaa magacaaga, dhalashadaadii waxaaga laga fiirinayaa, fiisahana waxaa lagu siinaa waraaq ahaan, fahmaysaa? Marka aanu dad ku yimid ayaan garanayaa, ha ku wareerin, insha allah hadii laadma documenti waa documenti. Qofkii noo xaqiiji karaa dhihi karaa saasaa la yidhi ama saasaa anay igu dhacdana, waxaanala soo hadlo insha allah hadii laadma interview ayaan ka qaadaynaa, insha allah hadii laadma nomber waxbarashada free tuitionka fadlan noo soo badceeyay insha allah hadii laadmo. Sidoo kale DS260 fadlan naga caabi, waa inka caawinaa insha allah hadii laadmo. Calashan baasaboorka iguma qorna, laakiinse magaalada ku dhalatayna sabab inuu isku qornay, laakiin waad ka dhigatay soomaa mana igu qorno baasaboorka. Marka DS260 ma ku saxan karaa? Yes, waa ku saxan kartaa, waxaad dhihi kartaa calashan qalad aan galay, magaalada ayaa iga qaldoontay ayaad dhihi kartaa, dhimalaha saaxiib waan ku salaamay walaal, waxaan rabaa in aan laba mid ku weydiiyo, laba mid mise labadoodaba inaad iweydiiso. Okay, gmailkii hore aan ku xareystay foomkii koowaad hadduu iga lumo ma ku xareysan karaa gmail cusub? Yes, calashan gmail cusub ayaad ku xare g hore ayaad ku xareysatay, DS260 ayaad ka hadlaysaa, ma ku buuxi karaa? Anigu hadda su-aashan ma aanu fahmin. Gmailkii hore ee aan ku xareystay foomkii koowaad hadduu, yes, waa bedeli kartaa, gmail kale ka dhigaa lagu dhihi karaa, ayaa lagu leeyahay fursad su-aab lagu siinaya, ama DS260 dhexdiisaab lagu siinaya, ma fahmaysaa? Okay, labo, haddii tusaale ahaan anigu waxaan ahay arday jooga Turkiga, adreskii hore aan ka guuray midka cusub aan degay, ma ku xareysan karaa DS260? Calashaan foomkii uu xareystay markii lasoo select gareynayay, markii hore uu xareystay, tusaale kale hadda wuu xareystay, waa la select gareeyey, adreska ayuu ka guuray, adres kale ayuu u guuray, kadibna DS260 adreska kalen u guuray ma geli karaa? Yes, waa geli kartaa, taasaaba saxaba. Okay, haddii waddan kale aad u guurteen waxaad Turkiga ka keeni doontaa insha allah haddii ilaahdmo waraaqda dambi la-aanta. Okay, saaxi macaani, laba sano khibrad ah adoo sharaxayo waxa looga baahan yahay si fiican noogu sharax. Okay, laba sano khibrad shaqa unbaan aqaanaa, shaqadu wax bay rabta ayay noqon kartaa, shaqo gooniya oo la rabo maleh, ayaguna ma sharxayaan, waa la sharaxaad guud ay ka bixinaan ma jirto. 2 years experience is 2 years experience. Macnaha looma jeedo calashaan 2 years experience iyo dhakhtarnima, 2 years experience iyo waxaan kale ah lagama hadlayo, waa 2 years experience. Inkasta oo shaqooyinka la verify garay karaa ay muhiim yihiin, oo calashaan haddii shaqo la verify garay karaa sida dhakhtarnimo kale, macalinimo oo kale, waxaasoo kale, managernimo oo kale, ay calashaan kuwa kale xogo ka muhiimsan yihiin. Okay, saaxiib waxaan ka tegay bida, marar badan ayaa su-aashan isoo weydiisay waana ka jawaabay. Baasaboorka markaan gelinaya number unbaan geliyey, PD yaan ka tegey, marka ma dhib aga soo gaara maya, dhibkaasoo gaari maayo. Saaxiib qof laba sano oo khibrad ah darawalnimo leh ayaan u xareeyey, primary ayaan ugu xareeyey, hadhow lays no wax cadaynoo primary ma dhameysay, natus cidna ku dhiimayso. Labada sano khibrad shaqa unbuu ku shirtigaya qofkaasi. Saaxiib raago, Facebook monetization-ka bilaabay adres iib ah oo online ama ku xiriirin karaa markaan shuruudaha buuxiyo? Facebook monetize pan bilaabay, okay, adres iib ah, so adres iib ku noqon karaa marka, adres iib ah, ana sheekaas ma fahmin brother, adres iib ah oo ah oo online ah ma ku xiriiran karaa, ma fahmin brother, laakiin wuxuu weydiinayaa wax la xiriiro Facebook iyo sida lacag looga sameeyo, insha allah hadii laadmo waan video kale inaan ka sameeyo ayay noqonaysaa, laakiin su-aashan waa kaaga jawaabaya si degdega. Marka aad calashaan lacag ka sameyneyso Facebook, waxaad u baahan tahay inaad akoon ku xirato, adreskana aad geliso, soo maaha? Okay, adreskii akoonka markaad gelinayso online wax ah anuu ma garanayo, qof inaad la hadasho oo aad howshii ka samaysato ayay noqonaysaa. Adres online ah waxaad ujeeda ma fahmi waayo, adres online ah haddaad ku dirsato, adres online ah weligii ma maqlin, adres physical address oo online ahaa weli ma aanu maqlin. Saaxiib sare telegram noo sameey, waan sameeyey balaaya ku kacday haddana, laakiin insha allah hadii laadmaan samayn doonaa, maasha allah hore usoco walaal. Asalaamu calaykum, see tahay walaal, waan fiicanahay. Ibraahim Shire, aad iyo aad umahadsan tahay. Okay, hore aanu sii wadna sheekadeennii, runtii waxaad u baahan tahay, waxaan joognay DS260 oon xareysanay, interview-gu oo noo soo baxay, qajajac yaroo na gashay, hilmaan yaroo galay,
hadii aadan fiidiyogan macnaha maxaa la sheegadan dad fahmiin hadda aan ka sheekeynaayo fiidiyogu hore insha Allah inaad dib ugu noqoto ay u baahan tahay waxaan ka sheekeynaayay San Green Car Lorry uu guuleystay markii waxay maraysay markii interviewgadii balamiyay Uganda anigoo tagay waraaqda dambilaanta ka soo qaatay Kenya tagay Kenya markaan tagay markaa waa waddankan interviewga ku maraya Soomaa markaa waxaa liga rabaa in caafimaadkii maro inaan macnaha maxaa la lahay interviewgii maro inaan dokumentigeygii hagaajisto intaaba waa liga rabaa caafimaadka meelo gooni ayay ku siinayaan Kenya markaa tagay website-ka ayaan galay waxaan arkay meelihii ay caafimaadka looga mari karay waxaan maleeyaa saddex mar meel laba meel oo private iyo IOM ta ay ahayd IOM tan waxay ii qabteen macnaha maxaa la waqti gooni ay ii qabteen waxay dhahayaan xilligaas imo xilliga ayaan ku tagay caafimaadka ay iga qaadeen caafimaadka waa lagu jeekareynayaa dharka laga dhigayaa waxaa laga fiirinayaa jirka laga fiirinayaa sida caadiga ah qaxootiga loo maro caafimaadka sidaasoo kale ayaad u maraysaa insha Allah hadii la idmo markaad marto ayaga ayaa dokumenti gooniya safaaradda u sii diraya fahmisaa waayo arrimaha iyo dhan ayay la socdaan kadib waayo way isku xiran yihiin ayagii safaaraddu dadkan ay ku leeyihiin dadkaas unbaad ka mari karta ayay safaaraddu waa isku xiran yihiin kadib waxaa lagu siinayaa waraaq bashqada oo daboolan taas ayaad interviewga la tegaysaa fahmisaa waadi fahanteen ayaan filay asxaabay interviewga insha Allah hadii aad waxaa kugu haboon oo kugu wanaagsan inaad xillo hore tagto haddaad interview hesho inaad xillo hore tagto maxaan dhaafayaa horta inta interviewga mari waayo interviewgina hal fiidiyo oo kooban inaan ka sameeyo ayaan rabaa marka asxaabay intas ayaan kusoo koobeynaa habeen dambe insha Allah hadii la idmo xitaa su-aalo kama jawaabeyno interviewgii sida aan u maray insha Allah hadii la idmo sidoo kale fiisaha iyo sida aan ku helay sidoo kale DHL-ka iyo sida looga sameysto akoonka tikitkii aan kusoo baxay waxaas hore ayaan ka hadli doonaa insha Allah hadii la idmo khayr bay asxaabay inii dhaafay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.